hogamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un ayaa waxa uu u jeediyay dawladda dalka Mareykanka hadalkan jabaada iyo waliba isugu jira soo dhaweyn uu u fidinayo wadanka Mareykanka isagoo jeedinaya khudbada sanadka cusub ayaa waxa uu sheegay in botanka laga rido hubka wax kumaada ee loo yaqaan nuclearka uu markasta diyaar ugu yahay xafiiskiisa xilliga loo baahdana uu taaban karo botankaasi isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay in nuclearka Kuuriyada Waqooyi uu gaari karo goob kasta oo ka mid ah dalka Mareykanka balse waxa uu Kim Jong-un dalka Mareykanka u fidiyay waxa lagu tilmaamay caleema qoyan isagoona sheegay markii uu gooreysay inay wada hadal u la furi doono madaxweynaha wadankaasi Mr. Trump waxa kale oo uu sheegay inuu ciyaartoy u diri doono magaalada Seoul ee dalka Kuuriyada Koonfureed isla mar ahaantaasi inay wada xaajood gali doonaan labadaasi wadan Kim Jong-un waxa uu sheegay in horumar weyn ay ka gaareen dhinaca barnaamijka hubka nuclearka balse waxa uu qiray in tallaabooyin yaryar oo muhiim ah ay u harsan yihiin ka gungaarista arrinkaasi madaxa ciyaaraha olombikada ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay hadalka ka soo yeeray Kim Jong-un in koox ciyaartoy ay ka qayb galaan isla mar ahaantaasina loo soo diro isagoona ku tilmaamay inay tani uga dhigan tahay hadiyad loo soo diray sanadka cusub labada ciyaartoy ee kaliyata inkastoo Kuuriyada Waqooyi ay gaftay waqtiga loogu talagalay in lagu soo diiwaangeliyo ciyaartoydeeda haddana tani waxay noqonaysaa tallaabo muhiim ah oo ka khafiifisa cunaqabateynta saaran wadanka Kuuriyada Waqooyi waa xariir Maxamed Kosar Star TV Hargeysa.